dhammaan waxaan idinku salaamayaa runtii nin walbaba magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo anoo dhahayo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Runtii waxaa lay xil saaray furitaanka xafladan quruxda badan ay soo abaabuleen walaalaheen socks guddoomiye qooje iyo asxaabtiisaba. Anoo ku hadlaa magaca bahda isboortiga Finland, waxaan horta soo dhoweyneynaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta guddoomiye Cali Shiino iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Timo Jile. Runtii waxaan leenahay ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan waddanka Finland. Runtii intaanan furitaanka u gudbin, waxaan leeyahay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta doorashadiisii ugu dambeysay runtii aniga ahaan shaqsi way itaabatay oo xiriirka waxaa iska leh Soomaali weyn banaadir iyo xamar lagama lahan. Runtii xiriirka marka wuxuu sameeyey horumar weyn oo ah in xiriirka Soomaaliya oo dhan la gaarsiiyo. Doorashadaas runtii aadaan ugu bogay aniga ahaan sport awal waxay ahayd laga soo bilaabo xilliga annaga dheeli jirnay, waxaa laga maamuli jiray xamar, laakiin gobollada dhanna wuu gaari jiray xiriiradaas. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waa xiriirka ugu weyn, ugu magaca dheer xiriirada Soomaaliya. Kaalin fiicanay soo qaadatay intay socotay. Runtii waan u tahniyadeynaynaa guddoonka cusub iyo maamulka cusubba. Runtii waxaan leenahay horumar iyo barwaaqa idin rajaynaynaa dhammaan bahda isboortiga oo hogaaminaysaan. Caawa, runtii waxaa ii farxad ah inaan furo xafladan. Xafladda way noo furan tahay, wabillaahi tawfiiq. Runtii hadduu mar macalinkayga ama bahda isboortiga aabaheed uu inoo furay, waxaan u badnaynayaa hadal badan oo laga daba yidhaahdo ma jiro. Eeka guddoomi ahaan, waxaan runtii uga mahad celinayaa bahda isboortiga gaar ahaan iyo bulsho weynta Soomaaliyeed ee Finland 25 kun oo ku nool runtii sida wadajirka ah ay u soo dhoweeyeen guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed Cabdishiine iyo Axmed Faarax Takal guddoomiye ku-xigeenkiisa. Runtii oo soo dhoweynta la wada muujiyey in marxabo iyo wanaaga nalagu yaqaanay reer Finland. Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, halkan xildhibaanaa noogu yimaada ayaanti ugu dambeysay waxaaba nala joogay ra-iisul wasaare Roble ayaa nala joogay. Mar kastana annaga reer Finland annagoo isku duuban waxaan jecelnahay inaan dadkeenna soo dhoweyno, waddankeennana aan wax ka tarno. Haddaan wax yar kaaga taabto, Soomaalida Finland runtii waa dad ishaysta, waxay isku haystaan, waa dadkii 90-maadka soo galay, waxaa lagu qiyaasaa 25 kun. Laakiin muhiimadda isboortigu ay leedahay waxa weeye 25 kun boqolkiiba 56 ayaa waxay ka yaryihiin 25 sano. Marka waa garan karnaa potentialka iyo runtii shaqada noo taalla in dhalinyarada wax la taro, hadday waxbarashadii noqoto, hadday noqoto dhinacii shaqooyinka ay noqoto, hadday noqoto inay waddankooda wax taraa, runtii shaqada noo taalla iyo dhaqankooda iyo diintooda caqiidadooda in loo dhiso shaqada noo taalla. Taasna waxaa lagu mahadcelinayaa adeeradeen iyo eedooyinkeen 90-maadkii soo galay oo dowladdu weyn ka qaatay. Taklabaad waxaan ugu mahad celinayaa walaalkay dhinacayga fadhiya Qooje iyo tiimkiisa iyo ururka Socks iyo walaaladii kasoo shaqeeyay runtii hawshan iyo hawsha ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Sayn u ogsoonahayba kooxda Rasbori ka dhisan oo dhowaan ka ciyaari doonta Vekos liigada ama xulka Finland ka ciyaari doonta wiil Soomaaliya ayaa noogu jira. Runtii waa taariikh aynu ku faraxno weeye, ayaa inta dhuftana qaranka Soomaaliya u ciyaaray, dhalinyaro kale oo dhifishinada kale ku ciyaara way jiraan, kuwo badan oo talented ah runtii oo in la raadiyo u baahanna way jiraan. Marka xagga Finland markay noqoto, marka naloo barbardhigo Sweden ama Ingiriiska ama Canada, tayada inaan 3 qof ku lahaano qaranka Soomaaliya runtii wax weeye waa wax lagu farxo. Taasna waxaa mahadle walaalada maanta meesha fadhiya oo ilaa weligood kasoo shaqeynaya isboortiga, ha noqdaan bahda isboortiga ee Canada runtii oo ilaa 90-maadkii door weyn kasoo qaatay in dhalinyarada Soomaaliyeed runtii lagu xoojiyo, laguna mashquuliyo, laguna barbaariyo inay isboortiga ka shaqeeyaan, iyo walaalada kale oo bahda isboortiga ka shaqeeya iyaguna sidoo kale. Guddoomiye, hadal badan haan ma buuxiyaa la yidhi,
anigu hadalkayga xalay baan cadaystay haddaan guddoomiye ahay waxaan codsi kuu soo jeedinayaa ma jecli markay ra-wasaaraha iyo xildhibaanadu meeshan iga tagaan ilaa aan waraaq ka saxeexdo horta ma sii daayo airbootka ma fasaxo laakiin tan waxaan leeyahay inaad guddida ama jago fiican noo siisid ama kubadda xiriirka cagta noogu dartid qooje waa codsigaas kaana waa ku celiyey waana ku celinayaa kulow waana duuban yihiin haddaan ilaa lix bilood gudaheena aan natiijo weyneena kulow muqdisho waa imaan doonaa oo annaguba qaskaygu ma yara wax badan waa qasi karnaa taasina iga kaftanbay tahay marka guddoomiye waxaan taas aan ku leeyahayna waxa weeye qofka walaalka ah waxaa lagu doortaa waxqabadkiisa uu xubiga u leeyahay uu jacaylka u leeyahay talentedkana u leeyahay anigu ninkan isku reerka ma soo wada jeedno laakiin waxaan ku jeclahay wanaagga iyo bahda isboortiga nin tegaya galmudug meesha ugu dambaysa oo runtii la oranayo funaanaduu geeyey iyo nin kismaayo tegaya ayaan dhowt wuxuuba tegay hargeysuu tegayba marka saaxib dee ma garanay nin yurub jago rekoordka uu qooji jabiyey jabin kara marka waxaan leeyahay guddoomiye taana waxay naga tahay jaaliyad ahaan ayay naga tahay inaad haddaad jaaliyad ahaan iyo ka soomaali ahaan anuu magaca soomaalida ku hadlay inaad walaalkaa noo ogaatid aad meel un aad ku xidhiidhisid kabacdi hadhow annagaa naashnaashan karno waraaqaha iyo hore usii socosiisan karna marka taasina kafta bay iga tahay aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa bulshada soomaaliyeed sida ay runtii kalsoonida noogu hayaan noogu wada shaqeeyaan ay garab iyo habeen iyo garab noo wada taageen aysan niyadda nooga jabin aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa walaalihii sida gaarka arrintan iskaga qaatay waxaan leeyahay markaa fiinland kusoo dhawaada waana rajaynaya inaan mar kale kusoo celin insha allah aad iyo aad nabad mahadsantiin akhyaarta sharafteena ka soo qayb gashay munaasibadan soo dhoweynta loogu sameynayo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta iyo guddoomiye ku-xigeenka akhyaarta sharafteena kasoo qayb gashay lajanada dumarka dhallinyarada madaxda qoomeedyada dhammaantiin salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu runtii farxad weyn bay ii tahay inaad kala soo qayb galo munaasibadan aan caawa ku soo dhoweynayno guddoomiyaha ee guddoomiye ku-xigeenka ayaanu soo qaban qaabiyeen ururweyneheena sogos r o oo ah hadee jeer urur u taagan isdhexgalka bulshada iyo dhallinyarada kobcintooda haddaan wax yar ka tahdaabto waddanka guddoomiye waddankan dadkiisu aada bay u yar yihiin laakiin waa dad fahrenheit quality wada yaraanta iyo quality xumadu isma raacdo markaa dad wanaagsan oo isdhexgal oo aada iyo aada u sharaf badan ayaanu ku joognaa meeshan waana waddanka aada aragtay barafkaa dee duruufo badan daraaddood baa loogu nooliyay meesha sidaa intaa kadib waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ururweynaha sogos uu ugu horreeyo macalin qooje oo had iyo jeer soo qabanqaabiya kulanadan iyo kuwo ka duwanba waqtiyada samarka iyo wintaradana sameeya tormantiyo aada iyo aada qiimo weyn u leh dadkana soo jiita anigoon hadalka badinaynin waxaan leeyahay dhammaan akhyaarta sharafta leh ee kasoo qayb gashay munaasibadan waa ajiibteen kulankii laydinku yeedhay waana ku mahadsantihiin sidoo kale ururweynaha sogos waxaan leeyahay shaqadan aa qabataan had iyo jeer shaqo yar maaha waxaasoo bulshaaba laisugu yeelayaa tormantiyaa la qabanayaa casuumadaa samaysaan waa mid laydin og yahay haddaanu nahay lajanada ama dadka ku nool waddanka finland waxaanan dadka ku boorinayaa inay gacan qabtaan ururka oo hore u socodsiyaan dhammaan khiyaarta kasoo qayb gashay rag ee dumarba waa idin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu dhammaan dadka halkan isku yimid aad baan idinkaaga mahad celinayaa sidaad mar walba noo ajiibtaan oo saantaad usoo qaadaan ilaahi subxaana wa tacala waxaan idinkaaga barinaa inuu saanta ajir idinka siiyo waxaan sidoo kale halkan rabaa inaan garabkayga uu soo istaago shaqsi soomaalida macnaha sharaf kuleh agteeda oo mar walba isboortiga garab taagan ilaa 2000 ilaa hadda macnaha uuna garab taagan yahay yaasiin saciid jabriil kaala halkan soo istaag waa ganacsada soomaaliyeed waxa uu ku bixiyo isboortiga macnaha finland waxa uu ku bixiyo qab shaqsiya uu ku bixiyo ma leh
مركو على ياسين إلى أجر هكاسيو سيدا مرة بنو قرب تاقنتاي إن شاء الله وإيضا نودنا أنا كورق بنبا مركا ياسين وحان كلا ياسودو لبك المدينة ترادنا وجعل الله بسم الله الرحمن الرحيم مركو رورت إلهي بمحضة إلهي سوكان كياني حفلة قيمة هي شرف تنبضان وحان مركا كوات سود وين إياه قدوميها كبادة عقدة كبادة حجركة عايشينه وما تانو سارقني رنتي وحفيز كي يوصو بوقضي بوغشو صو بوقضينا آد بانو قمه دعلينا يا وحان قرر سودوين يا قدومي كحيقينك حير كبادة عقدة الصوماليات وحان قرر سودوين يا أحمد توحيد وقدومي كاليتا وحان قرر سودوين يا عبد القادر ورنتي صاحب كي يوقاليا آه رنتينا أنو وقف شخصيا لما شقية ومدى الصومالية لو لا شقية قفكي هذا سبورت كرتاهي هذا عاون كرتاهي قال هم وحنا نقعد سود نعتاجا دتك تشيل عسان هي سبورت كا ما شاء الله كنت أنا قمت يهورة وحيوك اللي فني سبورت يا بن هانش راي عمر كم وقت الصومالية شو جاي وحنا كقعد هير يسدوه يسدوها سبورت كا قبل كسنك غير مدرس قال سنة ضاحة مركا أنا قبل استجيني سبورت كوين بان هاي فنتي أنا واثق هذا الشيء وحقبت كي بحرك عين عاون تا عندك عاويه صاحب كنا ميل بنو دجننا هاي حفيز كي وحفيز كلية هاي دت كوردن لا دين أنا قفنتي وان عاويه سبورت كا كوكستو عيار قبنا يصح والله وضيق عنا مرك مرة واحد حلي قدومي كسر دوو أنا قدرت سكوح رمبان هاي زهور لقوش هاي مكان لكن كان يكان وما تسكوح ران وحقبض له سبورتي لين عوال با عيانو نهاي بركة مرة وضع حقولة يسودوو كسودوو فيلان ولا لها وصفي عن كسودووي هذي قدومي كحيقين كاقة آد باني لكما هدنا يا فنتي كلا كانوا والله يوقع دير حالي أحار حضر كي يمان صوتي أرسل تاحيب كي يقول شفري آد بنو المعسي السلام عليكم وعن الكلام ما تزولني بمعنى إنن حريرك وبدعكت الصومالي ذو وينينو شقدي أو مدة الصومالي ذو هاي أنا ذوقتين يعني وليت كمان عن الصومالي معنى إن تجاب الله بعه إن كحولك قرن كحول بحضر تجاب يودن كجبحي مراك كوتكي قرش فربضن بكو بع على شين إلى إجراء كاسيان كل ياي وحصلوا كل أمة عليني هذا لمان بعد إسبورتينج الصومالي ذي فيلان سأسود دو بنتين معنى أنا أقول سود ويسين حريرك وبدعكت الصومالي وكيلو ده على عبد الشين أيوه صاحب كيتكل سود ولا ذلنا أنت ودنك جوكتين معناه وحلاي نصاحب كي بروح كده واجي ما تقعنا إن جابك الذين فر جابك سكوس بايدين فرنسا يبان إسبوتي كله مركب واحد بجيب فرنسي المعلومات سكوس سود ويسي إن شاء الله سكوس هذه كقاعد سكوس هذه كقاعد أنا قاعد جابك وبروحين إن شاء الله دلنا هذه هذا الماسدين وعال كان يقام مقدم معناه وجيو فربنا من بدل معنا عن ساركين أدي أدي بدو ما سنتين أنا دمانت نوصر تجلسين أنا قرأت فوق بيشان كلهم كان شرفت له سود وهذا ولا ليال ويلكم ويلكم الحين أكو بدي عقد الصومالية مدنع على عبد محمد علي شينو قدوميها أر كذا ن قدوميها جاليد الصومالية ده ودن كفيلان قدوميها سوكيس أوركا إسبورتيغا صوماليات دلك فيلان لجنديسكا معلمين تا قبلها نشرفت له أضياشا كسوق إبقلياشا نوال بمقام كوهال كان كفر ديو يتيت الكيسان كسلامي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام كديب وحانو ملايين يا والله الله هذا البضان باماركتي النقصود ويسين هذا دوما سنتين هذا الكل أنتي سبدا مدحوينها إن مارك تقول ربي دونا وهم بين دونا أصدق يا وفتي إن مارك تهو جامينا يو أو مارك تي نهرك عايا وحن رواينا إن دهو الله كسكو وحن إذا كم وحن إذا كم هالعلنا يا سودوين تقروح ضبدا قيمها بدا قلبي ضفرا وجه غفرا أي نقصود ويسين دمان أمد الصومالية دو كنو الوضن كفيلان ونسلية هاي ومفلين هانيقا
هبك أما سومالي سيدان اسكو جعل با كنول قربها سببتا او قربها وحان كم مقليني ما ركتي داد قبيلكو هاد قربوه جرابان للاي لكن وحا هل كان يغم وقت عاوة داد نظيفة قلبي في عن سومالي سومالي وحكا بدلي كرائناتيين دي إذنكو اسكو دوبان هاد هل كان يدل كبا آد ما ركتي مانكا جلسان انتا كدب حريركو بدعكت الصوماليات ومدحوينا كيهي مدن علي شيني وحال لاس آسي والدورتي لبي اللواء تنكي فبروري سنة كان انكو جرنو وحاونا قبطي شقوين تربضا وان اسلايا هاي انوكو بدعكت وانكو لحجري سغاشن يتضبدي إلا هذا مامول كيدان مران كوحودي مران قبل مامول قبلها يهدو أو ماشي وجودا بيسير سومالي فوتبول فدريشن أن مدحوا إنه كحجين كأه أن ما إسليه أنت لقبتي سنة كان وليه بشي اللي بيلا تنك بشي اللي بيلا تنك بشي لبعض أهيد هدنا أن مرة إنه ديسمبر بلو قادي أن وحو قرن كعيار عيارة كبدن لبعضن وحال عياري أن قرمت ربضن شن يتبين جرو تدبي يتبين جرو سيدي يتبين جرو سينير إيو إسكولات كأوم بربحاي أو إسكولات كأنان إست أفريكان إسكول وال أو أفريكور دان أو كقيب قلي دونا إن شاء الله دي أن بدنو أدي دونا إنا كقيب قلان إسكولة دا أفريكا ودريمي كرتان عيارها إنتا لأك لما عيار جنان أول هوري وحي أباقان جرينا وحي أهيد كولبا سيكم دا سيابا عيار إن تيم لقادو أو ميل لقيو أو لطبابارو وحي أباهم تاهي ترسبورتيشن يا كومنديشن ترابدان لعقها أبحي حرركونا هل مليون ويقارة يعني أو ترسبورتيشن يا كومنديشن كليا حرركونا waxa uu helo madaxweynaha noo sheegi doona aan dhaqaalaha ay FIFA siiso aan xaqiiqatan aan gudoomiye Cali Shiine waxa ka go'an inuu lacag helo qorshiisa ma aha waxa ka go'an inuu ku raaxeyso Soomaali oo badinaysa ama midaysan target keenno waa Soomaaliya oo hal game guuleysata in la helo waana aragnay alxamdulillah waxaana jecelnahay inaan kulamo kala fadino waxay marka waxaan dhilaa marka asaaski kubada cagta laga xoojin laha oo laga kicin laha oo laga dhisin laha ay ku guuleysan lahayd caawa halkaan aan ka arkayaa sababtoo ah waxaad jecelsiin sportiga waxaan u badan tihiin bah sporti ragii dumarba aan sporti wuxuu u baahan yahay garab istaag wuxuu u baahan yahay taageero wuxuu u baahan yahay dhaqaale wuxuu u baahan yahay wax badan aan hadalka waan badiyay madaxweynaha waan baynaya waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin boqolkiiba 200 aan guud ahaan farintan waan qaadayna waxaan geyn doonaa dalka Soomaaliya guud ahaan gobolada إن شاء الله كسمايو إيو مقدشة كبدا أقوبتان لغا ديلا سوماليا لغا ديلي جري هادنا استيل أيغا لبادانا فرينتا وانجينينا إنداد كسمايو عصوب أي كجرتو فيلان هذا دوما سنتهين مركان كسمايو عصوب إذن لا يهي كسمايو وحايا هيد كل يدي كبدا عكتا أكاديمي كبدا عكتا أو نجرالا أيا ماركتا كالسان حابدار أو شان يطوان كيلومترا أو كبدا لغو عياري جري ودوكتين عيارتو دا رقي تاريخ دا لس كسو قرب عياري با هريرا هاي غفر ديا وحالغو حسوستا كبدا عكتا رير فيلان وحان لايا هاي واد ما سنتهين وانا إذن كما هاد علينينا كليا عاوان هاكو اكينينا garab istaag xiriir kubad cagta Soomaaliya waa u baahan yahay assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh marka oo horeysa gudoomiyaha jaaliyada gudoomiyaha orga sokas iyo legendka saxaafada iyo dhamaan kasoo qeylasha habeen wanaagsan
وبحشود وحش ما قنوا لنا وحربا مركو هو الرئيس أنا ودنا فيلا وحنو إمدي حسين لدنا يو نكال ده قاجة أي مركي وده داعي كنا فارس أي واحد يفضل بين فيس مركي فيس هلا كبعدي واحد هن فيلا أنا يصدرته إيميل واحد هن واحد داعي بندام قاعد داعي سجوب مركي ما دام بلنتها صورة إجرتي حدنا أن تليانك إمدي لو ما نفرصنا هيستي وها يوقس بي ويل كيجي جو ماشي عبد الناصر على الشيخ ناسجي وويل كيجي هو ده هاي قاد ما دام أتقبلن قادنا تماضو هنقولي نود هاي هذا نوع إيمان سيدا سمرت في لانكوي من هو رئيس مركز حقتا سيد صاحبك أحمد تبرد جدع جاي شيء وها ماشي نقول نمتطلع جعل سكربا بناء نجا إنه إسكو حيرني هو في عن aan tiradan wax ma tarto waxa la rabaa bidaanigu inay isugu yihiin ay iska war qabaan markaasna waxaan is leeyahay inay guul gaari karaan hadda anaga qaranka aan dheelnay October iyo November aan ciyaarnay iyo October ba laba dalay mi saddex qol ku leeyahay America inta la eegtay aragtay dhama iyo Finland ayaa mi saddex qol ahaa wadamada kale qaar kood aad ku waweyn ama hala kaymin ama hal ama laba ka dibada gudahan 16 qof aan dibada ka dalabnay marka Finland 3 qof ay ku leeyahay aan marka in quality gaadu fiican taas cadeeyay sabab waxaan rabaa anaga sida macallin Bashir sheegay xirirkan wax leeyahay xirir kubadda cagta Soomaaliya dadka meeshan fadhina Soomaali way in ka faa'iideystaan xaq ay u leeyahay horta in la ogaado rabaa muqtaxir kubadda cagta Soomaaliya xirirkan leeyahay aan maaha xirir ama hal meel ka dhisa ama hal qof iska leeda maaha waa in marka Soomaaliya meel ka soo joogto oo dhalinyaro joogto ay ka faa'iideystaan oo meesha loo geeyo waa wax la qaban karo waxaan rabaa dadka binaadniga qofka u roon wadadkii baa sheegay xataa mar run laakin binaadniga ee leeyahay janna galo kale arrimaha uu sheegay waxa loo baahan yahay in laga faa'iideysto oo koox ku dhisan Finland koox kismaayo ama hargeysa ka dhisan hadii loo awoodo in lagu xiro xiriir kubadda cagta waxay u tahay faa'iido ciyaartoydaas marka la kaalmeeyo wax yaraan hal nin oo kasoo baxa qaranka difaaca ayaa anaga nagu filan waxaan rabnaa marka in lagu dadaalo dalka in wax lagu celiyo wiilkay oo kale anuu isna qaanaa waaba noo yimiday wax kasta oo haayo waxaan access wiil karnaa inaan fudeyno waan la fudeynana hal banuuni qofkii waddan ku celiya wax badan oo wax taray waxaan rabnaa marka in inta la iskaashado wax la istaro qoralkii Cabdi Shukri waa maasan yahay anaga markii aan xukun qabannay markii hore waxa la leeyahay cidda waa isu dhaweyn Soomaa kuna la sheegay moqti hadda marka waxa macallin Bashir wuxuu arkay Axmed Faarax Taqal sidaas ay marka xirirkan xirirki Soomaali ku badacdo ku yahay waxaan rabnaa marka xaqiiqdan taas waayo moqtay hadii la isu qirnaa xataa anuu waa ognaa ma Soomaa marka xirirkan xirirka Soomaali ku badacdo la yiraahdo in Soomaali ka wada faa'iideysan wax u leeyahay anaga markaan xukunka nimiday maadaama waqti aan hore u badanay waxaan go'aansanay inaan maac ka tagno oo aan Soomaali aan gaarsiino oo waxaan hore u dhicin aan sameeyno tusaale ahaan shanti bisha anaga waxaan joognay talyaaniga koobkii superkaabka ahay oo koreyaalka Soomaali national league furitaanka u ah waxaa lagu qabtay beedabo runtii anaga markii aan xataa arintaas ka shaqeynaynay in wax feedback ka soo baxay inuu saas naqaa maamulineen laakiin go'aankeenu wuxuu ahay inaan hawsha aan Soomaali gaarsiino sida Axmed sheegayo waxaan isku daynaa inaan qarnada Soomaaliya wax ka bedelno oo aan dad saaxiibaa wax la raasano hadda gudoomiye wuxuu dhawaayaa in codsigeena ha moogaanin annaga in qoojo inta xiriirku badac uu ka shaqeeyo hadhow Finland dadkii maad ay Finland soo qaaday qaran keento anaga weyna fiicay Soomaa inaan diidno maaha marka maba inaan diidno maba waxaan qaadanaynaa duuduu aanu qaadanaynaa qoojo waa nin shaqo badan waa nin sadaqo badan bini'aadnigana waxa waaye ilaahay ama noo sheegay Soomaa meel kastoo aragto waxaad arkaysaa wasil oo joogaa lagu leeyahay dhadhan u qaybsan meel kastoo tagaa
marka in anagana arintaas oo kale aan ka faa'iideysan aadan ugu baahanahay aniga hadii ilaahay ilaahdo berri waddanka ku noqonaya gudoomiye hal maalin iga dambeynaya waxaan u imiday oo laba maalin meesha u joogo waxay tahay inaan dadkan arko waana faa'iido badan ay ahayd cid kastoo martiqaad kuu samaysan in la ajiibo waayo waddamada markii aan la ogaaday inaan tan imaanayno wax badanaa qaylo dhan badanaa timiday laakiin siday u sheegayaan sax ma aha sababtoo ah haddii la badan yahay haddii qof laba yar oo isku duuban ay ku wacdo ay ka qiimo badan soo marka tiradu wax ma tarto tira wax ma tarto kaligeed marka waxaan aad aad idinku mahadcelinayaa soo dhaweynta waa ka xumahay inaan waqtigu u gaaban yahay oo biri waxaan socdaa morocco haddii la yidhaahdo aad iyo aadan marka waxay fiicnaan lahayd inaan waqti badan joogo weliba haddaan ogaa xuseen laadan inuu imaanayo maalmaan ku darsan lahaa sababtoo ah dadkan aadka isugu fiicanoo ku jiraa oo waxaa ahay markii uu siyaasadda ka shaqaynayn isboortiga nagala shaqaynayo wax badan nala qabanayay wuxuu waa iskaabayaan qof kasta wax kasta qabata waa iskaabayaan annaga marka waxaan rabnaa haddii aan dhalin leenahan inaan nagala qarin oo loo sheego haddii aan ammaan leenahan in noloo sheego la yidhaho tan waa ku fiican tihiin ya horugu socda waana aaminsanahay dadka ka yimiday waddamadan ama finland jooga ama qurbaha jooga waddanka wax badan ay ku celiyeen anugu aaminsanahay aqoon baan u leehay waxay kasoo furteen ganacsi aqoonay geeyeen ma lagu khasaarin waxaan isleeyahay dagaaladii dhibaatay dhacday dhinaca kale faa'iida u noqota sida arkeysiin dalkeena hadda horugu socdaa xorqabeynta hubka waa la qaaday ururkii wabariga lagu biiray waa faa'iido badan kulley dinacfintiina waxay jirtaa bishan haddii la yidhaahdo soomaaliya marka hore u dhaqaaqday anagana waxaan rajaynaynaa inaan horu u dhaqaaqno waa arkaysa anaga markii nala doortay waxaan ku qabanna ciyaar cadaado ayaan ku qabana 10 degmo oo galmuduga waxaa ladhahay markasta war habar gidiro ku kala baxaysa iyo hermudug ku kala baxayo kubad wax fiican waay marka waxaan dii sheegayna waxaana ka soo baxay wax qurux badan waxaa ka soo baxay macnaha wax qurux badanaa ka soo baxday bini aadamiga marka hadda haddii leeyahay bisha dhexdeeda waxaan qabanaynaa ceeri maamul goboleeda waa maqlayseen meesha waa joogi karin la-aanaa hebela 5 kun la siisto waa maqlayeysaa dhallinyaradii intay ka tegayaan xaggay tagu hayaa waa faa'iida iyo lafteeda oo aad u fiican sanadkii hore waxaan is leeyahay banaadir markii loo ceyaraa 3 qof aa intakatagtaan is leeyahay misuulinahay maaqan marka kolley sanadkaana way jirtaa weliba iyadoo kasii xiisa badan waxaan rajaynaynaa marka dalkeenna annaga soomaaliya askale aniga inta waqtigan joogi doono waaba iska gaaban tahay adduunyada wax iska gaaban waay xarigjiidka waay uu sheegay walaalkay annaga waxaan rabnaa inta aan joogno hadda sanadaaba iska baxjaaye 3 askana waxaan rabnaa waxaan qaban karin inaan qabanno waxaan rabnaa inaan laga iska tagno codsigii uu gudoomiya soo jeedso qoojo inuu xiri kala shaqeeyanahay sidiisa un qaadana waxaan rajaynaynaa marka haddii wax lagaa yeelo adina waxbaa lagaa yeeli doonaahay codsigeynana waausoo gudbi doonaa aad aada u mahadsantihiin waxaan kaloo rabnaa caawa intiina noo markhaati ah inaan gudoonsiino calanka xiriirka soomaalida kubadda cagta caajis waa lagu yaqaan sidii dablashada aniga dhan kuleyl waa lagu yaqaan ee hoocab caanaha sacuudiya jurjur caajis iyo wareer waa idaayey waa lagu ogyahay faxfax iyo firfircooni ayaa isoo gashay waa lagu ogyahay haddaan helay sadkayga sadkaaga keliya maaha caanaha sacuudiya waa sadkeenii caanaha sacuudiya caano lahubo